kale horta wax horta social media ka socda wiliin idinka ha aaminina, daraamre u badan badanaa filin le waaye oo jilin haye anino atrisha weyn ah oo jili ahaa ka waramaade bas ke aaminteen miya idin kare yani barnaamijkaasito jileenu iga ahaa oo maxaa ladhahay in oo dhankaas aan sameynayay oo idinka arkayseen aa dhihiseen haye ma guursata jaceyla kareega waay horta maasha allah sababta hadda loo fashilay waxay ahayd waxaa wiilka soo ogaaday wuxuu ahaa aruush wiil la dhaho oo runtii marka ani aruushkaas aan si fiican u fiirsaday uu yahay mid dareen laftirkiisa ku jiro. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu guys, kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal cusub halkaad nagala socotaan. Waa Rash Films, qofka idinla hadlayna walaalkiini Rash. Welcome back with another video. Haddaan nagu cusubtahay please subscribe ka noo saar, maxaa yeelo noo dhiirigelin. Waxaan rabnaa kotoka kun inaan gaarno, waan ku baraynaa please saaxib noo saar. Yes. Okay. Aan muuqaalkeena like noo saar si meel fiican u gaaro. Taytalka muuqaalka saa kusoo aragteen maalmaha waxaa jiray social media ama YouTube ka socday, TikTok ha noqoto, YouTube ha noqoto, lamaanayaal tira badan oo weliba lamaanayaal oo sheeganaya inay yihiin inay jecel yihiin muuqaale iska soo duubayo, ciwaanada kasoo dhigaya xabiibteeda waxaa guddoonsiiyey anii iyo jecaylkayga. Lamaanayaashaas aad u tira badnaayeen. Lamaanayaashu waxay kasoo kala baxayeen Muqdisho, Nairobi, Malaysia, Turkiya, macnaha waa tira badnaayeen. Gudaha lamaanayaashaaseeto soo bandhigay jeceladooda kala duwan, qaarna ay sheegeen qaarna ay qarinayeen, ayaa hadda qaybtii ugu weyneed ama lamaanihii ugu xiisaha badnaa ee aadka loo xiiseynayay waxay noqotay sheekadooda inay noqoto mid branki ah. Yes, this is brank. Samara iyo CK oo maalmihii ugu dambeeyay hadiida la isgudoonsiinayay dhiirigelin badan ee jirtay, brankiyo waala la soo wada sameynayay, yah xaajiyadda xaajiga kale aragtay ahayd ayaa gabagabadii waxay noqotay inay Samara caddeyso in iyadii CK waxoodoo baranki ahaa. Muuqaal ee YouTube-keeda soo dhigtay ayaa waxay ku sheegtay in xiriirkii ka dhexeeyay iyadii CK uu ahaa mid baranki ah. Lamaanayaasha marka hawada haystay waxaa ka mid ahaa iyagana, aan sugeyna iyagana waxoodoo sidoo noqon doono, inkastoo iyaga ayna caddeynin, laakiin qaabjilinkooda iyo muuqaalada soo wada duubayaan in yar dadka ee macnaha isku xamanaya inuu xiriir ka dhexeeyo waa Dirisle iyo Samixa. Laakiin iyagana waxaa jira lamaanayaal kaleeto aniga runtii aan u maleeyay iyaga latirkooda inay branki tahay, sida Habi iyo Cabdullaahi Kashka iyo Obera iyo Ayanita oo Malaysia iyagana jecel noocaas ka socdo. Okay, by the way, mar ka hore aan isla aragnaa horta waxaan ka dhahay lamaanayaasha fake ah kusoo badanayay social media, waxaan ka dhahay ayay dambe horta bal Samara isla aragnaa bal CKR marka maxaa la dhahay aan leeb isku baranay isku fahannay iska fahamnay neen kadib caay isku barnay. CK wuxuu qorsheysaday inuu maxaa dhahay Turki imaado, maxaa lahaa oo sheekadan aa bar oo yani hadda social media dhan meel bana wareejina leefka ilaahay waxba ka dhahay xiriir ka dhahay jacayl isku sheegteen in laga dhabeeya sheekada dhan urun laga dhigo macnaha branki dartiis anagana lagu sameeyaa diyaar loo soo raacay. CK maxaa ku kali fikra laga yaabaa inay CK isleeyahay macnaha attention badan ku hel C1 million ka aad daqsi u xirtid, macquul macquul subscribe ka maalmahan lamaanayaashu galay hay maloo kale kadib barnaamijka sidii aad ii sheeg maxaa dhahay aadii noo qorxay oo isbuuci tablaqyaasha idinka buu arkiiseen maxaa dhahay Cabaar uu socday barnaamijka sidii musalkaaseeto dad badan ka soo falceliyeen dad badan yani Cabaar social media aniga haysanay laakiin waxa idin sheegaa wax social media ku jirnaa sarruun ahayn aniga maxaa dhahay barnaamijkaas aan sameynayay yani mar dambe inaan sameeyo mar rabi oo noocaas oo kale ah insha allah dula yiraahdo kaas la igu dambeys ma fahmino marka idinka raali gelinayaa asxaabta qaaliga oran u fahmin boqolkii boqol raali ahaada anigu qofka hadday qof jeclada ama qofaa guursanay qofka guursan doono social media waxaas anii ku jiraa insha allah dula yiraahdo mashay wixii ii qoran mashay kar laakiin aniga ahaanteeda keeza walaashay waa mahadsantahay. Haddaba Samara afkeeda ayay ka cadaysay in iyada CK xiriirkooda oo baranki ahaa. Okay, CK maxaa ku kali fikro midda ugu dhow oo ugu macquulsan oo qof aqli leh oo isdhiig kara waxay tahay CK maadaama uu 1 million ka galaayo competition oo jiro asiga iyo saaxiibkiisa citationka 1 million ka dhaqsi ugu galo barnaamijka barnaamij gadmo ahaa oo lamaanayaal isku raadinayo ahaa marka in waxaas oo dhan ay fake ahaayeen xadiyadi la isku doonsiinayo waxaas oo dhan Samara ayaa afkeeda ka sheegayso. CK nu kulli waa ka sugeynaa wayn ila tahay inay arrinkan pranki ahayd. Okay, Samixa iyo Dirisle wax afkoodii ka cadeeyeen ma arkin aniga, inkastoo muuqaal ay jiri karaan idhaafeen, haddana iyagana waa arkeynaa kulli meeshii arrinkooda ku dhamaado.
هبي يو الله سبودو ما الله عنك يا ابنا هبي عبد الله كشكا كان أرك تترك حقوق قرن با انضوال جي عندون سارة يا هبي يا ما انت يا أيانية يا بيرة إيه يا درنبو أرما أنا حبضو سواق بصداحي يا وإن قاجون ويسن بقولكو إقرسين ويسيني يدين كان دماشي فيك بها النقطة أوكي أين هذا ميدا إذا الشيء يا أين برانكيد النوع عنه كلام حيو غفك مركا إيه أودي مكران حيو غفك أودي مكران أين إن مرضا بضدك ضد حاجرة ضدك تحاجر يا شو والله بو كوبا إسكا كفتمي كوبا سيريا صحجرة أو سيدا عده غف كانيت أتحاجره مركا ضدك تحاجر يا شو سيريا شو حلايا بإنا كويسيت إن سبسكرايبك على لابتان إن محالي راه ذاك حاجة حمادان dad waxa jira wanaag kula jecel waxaan u soo bandhigay dad ku farxay jira marka dhahday been iga ahayd dhibaato ka imaanays marka aniga barankeeda noocyadan oo kala ah oo muddo la jiraa hore baan u arkay dad badan ay sameeyay aan hatta siiki hore u sameeyay asigii ijo aziz in ay malamay ma yahay dis aziz maan asigii najo araale ay sameeyeen so marka ku arkay aniga waa qiyaasow inuu saaso kaaso kale yahay oo been yahay aan tension badan lagu raadinayay haddana kan waa kii oo kaloon oo deesii waxa uma dhaawan jiray caraale iyo CKK dhaxmaray kan wax ma dhaamo sababta uu leeyahay ku sheeg adii sheego aan mar jirto gabar maanta wiilinta xiriir yeeshtaan isla markii buunbuuninaysa social media dhakeenso kus waxa laga yaabaa gabadhaas iyo wiilkaas inay xiriir kale ku jireen marka xiriirka muddo haddu hoos ka soo socday ugu dambeyn la soo bandhigay ma sheegin laakiin xiriir soo booda ah waaw inta la balma arorti waxyi la siinayo video meel la iska soo duubayo ani waxa aaminsan inuu fake yahay en tension kan brankiga ah in la maana la sameesto lamaaniyal la soo bandhigo en hadda badan hadda arkay TikTok way ka socotay I don't know meel ku dambe isma qaan Ivani waxa arkay Majid wiil ka daayeen inkasta TikTok oo badneen laakiin waxay noqotay wada wax badan lagu helo subscribe badan lagu helo views badan lagu helo oo dadka Soomaalida aad ila maanaha u jecel yihiin in aad ino daawada marka aan waxaan dhilaa youtuberada ay programada sameeynaayo and please and please haku fogaanina waxa laga yaaba in dad badan aad idin jecelaa taageeradii aha in aad qalbiga ka dhaawacdan ama kalsoonideeda ka galaabtaan and dadkan aad maalin walba wax u sheegaysan u soo fadhiisanaysan qayb ku naceb iyo qayb ku jecel isugu jiraan kuwa ku jecel yaa laba ah kuwa iska fanni waxaan oo entertainment u soo galo iyo kuwa si taacada ku taageero oo garato amlanaya marka oo de wax walba kula dhaco kuwa wax kula xanuunsanaayo wax walba aad sameysid garab kugu siinaayo laakiin marka ay noqoto maxaal yiraahdaa in adiga aad waxa doontid ku sameysid shucuurtooda aad dareenkooda sida doonta ugu faa'iideysatid kulli waxa umalinaa inay dhibaato badan keenayso youtuber badan oo caan ah oo caalamka u waaweyn ayaa waxyaabaha noocaan oo kala laga guuray inkasta Soomaalida ay dhici karin in laga wada guuro haddana youtuber badan waxa jirto ku ceyboobay aniga waxyaabaha noocaan oo kala in dareenka shacabka laga faa'iideysto baranki waliba hal maalin aheen oo dhowr maalin ah kulli aan qaladaan u arkaa een hata sumad hata sumad ahaan gabadhaasayto dad badan waxa jiri karay oo calaf iyo guur ka damacsana oo gabadhaas hadii ay helaan ama wiilkaas la tirkiiso aan dhay gabadha kaliyeed ma ahan oo dib anuugsooda gadaal u loqay waxyaabo badan inoo ku weysa laga yaaba subscribe ku waxyaabo ka waaweyn oo noloshaada faa'iido badan u aha inaa ku weysa laga yaaba kalsooni badan waxa gaalidki iyo saaxiibad inaa ku weysid aan waxa jira wiil kale aroosh la hayo oo sheekadan sababta hadda loo fashilay waxay ahayd waxa wiilka soo ogaaday wuxuu ahaa aroosh wiil la dhaho oo runtii marka aan arooshkaas aan si fiican u fiirsaday oo yahay mid dareen la tirkiisa ku jiro oo dareen rasmi ah xagga maxaa jiraa gabadhaaneeto Faisa Samara maxay yelee doodihiisa marka TikTok marka Facebook meelaha ku arko run ahaantii qof meel ka gubanaayo dareen culus oo qalbiin hoos u gubanaayo oo qof u waayo kale ayuu hadlaa ana waxa dhinaa wiilkaas oo tagsiin oo gabadha jecel yahay ee muqaalkeen Nicole inta ku soo koobaya waxaan dhihi lahaa lamaanayaasha feega hal joogi hadda waxaan ku sii wadoodin lama lamaano feega keena ninkii youtuberkii ugu horeeyay maxaa iska sii sheegaa hort may bas gadaal aan u dhigtay waxa sameeynaa inta kulmi doona muqaalka muqaalkii waxa idin kaga tagaa sidaan wadgaliya fadlan muqaalka naga soo like no sar mer fi asino gar subscribe share inta wanaagsan bye bye.